iyadoo xisbiga mucaaradka wadani uu si rasmi ah u soo gabagabeeyay ololihii doorashooyinka Soomaaliland ee soo taxnaa 12-kii bishii Oktoobar ee la soo dhaafay ayaa dadweynaha degmada Cadaali iyo tuulooyin hoos yimaado ay ka mid yihiin gaarka warsamaxaad weeraarta Dhubato in cadamay biyo fariisinka waxay doorkooda ka ciyaareen isu soo bixi ballaaran ee lagu taageeray xisbiga mucaaradka wadani dadweynaha degmada Cadaali ku gaashaan astaanta calanka xisbiga wadani wateena gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa gaafuray ku soo maray jidadka waaweyn ee degmadaasi iyagoo ruuxaya astaanta calanka xisbigaasi iyagoo gabagabadii dadweynahan isugu soo biyeeshay xarunta beerta xurriyadda ee degmadaasi Cadaali ayaa waxa kale qayb galay Sultan Maxamuud Haaji Aden iyo Xubna Sarsiro ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyn waxa halkaasii hadalka qabsay isla markaasina khudbada kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah aqoonyahanka haweenka dhalinyarada u qaasha degmada Cadaali waxaana yiraahdeen waxaan idin sheegayaa oo idinku boorinayaa maalinta 13ka bisha inaynu xisbigii aynu u soo dabaaldegaynay aynu sanawaad ka soo taageersanayn inaynu siino codkeena waxaan idinku boorinayaa waxa soo durbaana waxa soo mushaarada waxa soo dabaaldegaya waxa looga jeeday inaynu xisbiga wadani soo saarno dadweynaha reer Cadaaley dad qabiil isku raacay oo dhamaantooda isku taageeray degmada Cadaaley waxa deegan dad iyo kala duwan iyo qabiilo kala duwan laakiinse dadka reer Cadaaley waxa maanta mideeyay oo xisbiga wadani ka wada dhigay waxa weeyahan dantoodi waxay ka arkeen xisbiga wadani dadweynaha reer Cadaaley waxay ahaayeen dad aad u taageersan xisbiga kulmiye laakiinse markii ay qiimeeyeen 7 sano uu dalka ka talinayay waxay ka arki waayeen dantoodii waxa hoos u dhacay waxqabadkii degmada Cadaaley oo xisbiga kulmiye maanta wuxuu ku faano oo degmada Cadaaley ka hirgeliyay ma jirto sabidmillaahi karaamad waxaan u doonaynaa inuu soo baxo xisbiga wadani oo loo codeeyo oo taageerada la siiyo oo la taageero oo sidaa loo taageersay codkana loo siiyo miya waynu dooranno waynu boqornay waynu u cumaamadnay kulmiye 7 sano ka hor baynu u cumaamadnay yar iyo weyn buu loo sara kacay waa loo halgamay sidaan wadani ugu halgamaynaaba loogu halgamay waynu dooranay kulmiye wuxuuna dhigay meel cidla sixir barar bayna laayay sixir bararka kulmiye uu rogi kari waay wax walba uu sameeyay kulmiye sixir bararkii uu soo rogi kari waay insha Allah ta'ala wadani baa dhulka dhigaya wadani baa baabiinaya waa ballanqaad weeyaan wadani baa inoo ballanqaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa madaxweyne waa nin daacada waa nin waligiis oo qoslaya lamar dhoolaha buu cadeeya waxaan humnaa madaxweynayagu hadduu dalka qabto ilaa talex iyo ilaa iyo magaraysaa loo yacaado inuu nabad ka ridayo barwaaqo gaarsiinayo xisbiga bararka inaga dilayo cadaalad ku shaqeynayo ayaynu humnaa maanta waa maalinta codkiina ku xiil baxaysan iyo fartiina maalin qurunba idinku soo noqotaa arrintu waa maanta oo kale maanta hadday idin dhaafto meel aa u socotaan 20 sanood iyo 3 sanood soo socda ma jirto maanta waxaa inoo ballana inaynu isdhaafino nimanka ee dadkii kala qaybiyey ee dadkii kala saaray uma baahnin Soomaaliland waxay ku qurux badan tahay in la wada lahaado in wax walada qaybsado in xeerada gacanta la wada geliyo ugu dambeyn waxa munaasabada soo afmeer Sultan Maxamuud Haaji Aden isagoo Sultanku cod dheer kula dardaarmay dadweynaha degmada Cadaali waxaanu yiri maanta joognaa maalintii u dambeysay ololaha ololii waxaanu ku dhameynay guul hargeysa saakaynta aanu iska habsaanay meel aanu marnaa baanu dadka weyn xalay baanu guryahaygii gaari kar weyn saaka ilaahay baa ku dhaartay saacad iyo barbaan kale tashdaar ka qaadanayay suway gaadiidkii banaanbaxayay unba ku jiray ololihii waxaan ku soo gabagabeynay guul waynu u qoysgoynay kuwii lacagta dowladda cunayay ee la wareegayay waynu u qoysgoynay laakiin waxaasi waxay guul gaadhayaan markaynu codayno ee sidii aynu ugu soo baxaynay ololaha aynu dooray codka u soo baxno qof walba waa cabaanta kaarkaagu iyo dhulka ka oolin aniga 2 bilood bay igama oolin sheefkay ku jiray oo dhul baa umaan aamin ahayn laakiin waxaan leeyahay qofku dhulka yaalo iyo dhulka ka oolin doorashadu waxa weeye isku soo wada duuba waxa gabi ahaanba sidaasi ku soo gabagabay ololihii hirdanka isku soo wada duuba waxa gabi ahaanba sidaasi ku soo gabagabay ololihii dheeraa ee hirdanka 3 xisbi qaran Cabdi Samad Cali Axmed wararka telefishanka caalamiga Star TV degmada Cadaali.